kooxda kubadda cagta ee geeska afrika ayaa ku ciyaareysa fanaanad jaala buuma jaala sigsaama jaala halka dhankooda fanaanad buluug oo bb ah xabadka cadaan ay kaga jirto ayay anigoo ah xuseen maxamed hadafo iyo kulan ciyaareedkan ka imaan doona garoonka engineeriso stadium tabin doona waa la fasaxa markan muuse waana dhaliyaha ugu goolasho badan fawla u yaal kooxda kubadda cagta batroolka labadii kulan ciyaareen kooxda batroolka guul ayay gaareen kooxda kubadda cagta geeska afrika laba kulan ciyaareen taliil maxamed goolka koowaad ayay la yimaadeen kooxda kubadda cagta batroolka hogaamiyaha kooxdan ayaana shabaqada gaaray maxamed cumar muxamed gooli wacbaya ciyaartee noqota daawadayaal kooxda kubadda cagta batroolka ayaana hogaanku qabatay waqtigaana ciyaarta kooxda geeska afrika ayaana lagu horkacayaa golaya taliilna wacba uu ka qaban waaye taliil xasan cali gooli wacba ciyaarta barbaarta maysan noqon ruti cajiib ayay ahayd musaf musaf asigaa ciyaaray musaf si xirfadaysan ayuu u farsamaystay musaf ya salaam oh runtii alisi aan kartay golaayi mahadaa diiday golaayi mahadaa diiday ugu dambeyntii qaybta koowaad ee kulanka wuu soo idlaaday daawadayaal wuxuuna ku soo idlaaday qaybta koowaad ee ciyaarta gooli maxaa iska bedeli kara qaybtan labaad ee ciyaarta garsoore axmed cali jimcaali siri waa uu ku dhawaaji waaye nagii u badantoona kubadaan oo tuuri doono waa mid kale alisiis leh garsoore axmed cali jimcaali siriga ladhusa waa uu ku dhawaaji markan ya salaam cabdirashiid ayaa ciyaarta ka dhigay goolinka dib ayay usoo laabteen kooxda kubadda cagta geeska afrika runtii qayaan ayuu sameeyey laaxib kulig magacaawnaye deeq maxamuud ugu dambeyntii musaf si qurux badan oo farsamaystay abshir abshir muuse ya salaam zitulgasigli ya salaam wantaaj ayaa la soo wada ciyaaray muuse tu musaf ayay sheekada noqotay baan mascuud iyo cabdirashiid ayaa taagan waana fursadii ugu dambeysay kooxda geeska afrika waa la fasaxay ibraahim mascuud laba gooli goal waxaan la aamini karin ibraahim mascuud waxa buuga qowaysha qilaaliyaha kooxda kubadda cagta ee batroolka xilli ciyaartana labadii daqiiqa ee dheeriga lagu daray soconaysa daawadayaal xilli gabagaba ay kusii dhamaanayso ibraahim mascuud ayaa ciyaarta ka dhigay laba gooli goal kambaag la yaab leh waxaana ku soo laaba gooli goal